لا يأتيه الباطل من بين يديه ولا من خلفه تنزيل من حكيم حميد. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأولين والآخرين، نبينا وحبيبنا وشفيعنا وغرة أعيننا محمد، وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، هل كان وحان كسو قدبنا إن عشر كي لببغل يلحدن إيا شناد تفسير كقرآن كريم كا عشر كان نوحو كب الله بنا يا آيات دا سقالات إيا سورة فاطر عشر كان نيهور دمات كيسي وحان كسو هدلني دادك أعماش حوحون سمين يا إيا هدنا شايدان كو قرحي أعماش ودا حوحون إن أيسان لمد أهين dadka waa wanaagsan oo waxa xun og aan ilaahayna cid doona oo baadiyeenaya cid doonana oo hanuuninayo nabigana waxa la yiraahaa ka shalayn dadkaas baadidooda ilaahay baa og waxa sameynayaan ilaahay hadda wuxuu noo sheegayaa qayb ka mid ah nicmooyinkiisa waaweyn iyo aayadihiisa kowniga ah ee tusinaya awooddiisa ilaahay wuxuu leeyahay wallahu ilaahay alladii waa allihii arsala diray الرياح دبيلها اللي سو ديري ويه فتثير الدبيش وحي كعنيسا سحابا ضرور اي كعنيسا و الهي ضرور الدبيلها سو سو ديري ايا ضرورتي كو دعايا ضرورتي مركاس اي كعيسا هو بيه غليان فتثير الدبيش وحي كعنيسا سحابا ضرور فسقناه ضرور كي وان ورابيني وان كحيني ألا يري فسقناه ضرور كي أيان كحينا ألا يري إلى بلد مقالا أيان أكحيني إلى بلد ودن أمرل أيان أكحيني ميت دنتي ودل أباروبو أباري الدشو قللي أيان أكحينا ألا ليهي فأحيينا وان نوليني به بيه وحان كن نولينا ضرور كاس كدأي الأرض دولكي أيان كن دوليني بعد موتها أرضاس لمشاديدا كبعد يومركي أي قلاشو أبار أهد كبعد إلهي وحو إلهي هاي نعموين كإلهي وحا كميدا إنو دبايل صدر يو دبايل شاسينا أي كعين إيسا ضرورتي ضرورتينا ألا أو سعود سينا يو دول أبار أو كحين يو دول كاس مركا روبكي أو كده أيو دول كيو قلالو أول دول دنتي أها ayaa ilaahay soo noolaynaya oo wuxuu ka dhigaya dhul cagaar oo dooga oo nool oo lagu intifaacsanayo la beero karo xoolihi cunayaan oo biyaha barwaaqaha Alla ka dhigaya ilaahay aayadkiisa waaweyn oo awoodiisa iyo wadaaniyadiisa tusinaysa weey ilaahay markuu intaas noo soo sheegay wuxuu leeyahay kadaalika sidaas oo dhilka dhulkaas ilaahay u nooleeyay dhintay ayaa annu shuru subhintu ahaato makhluuqa maaragtay dhintay dadka dhintay ee qabuurtoodii inta la galiyay ku baabu oo baaliyoobay maalinka qiyaama sidaasa ilaahay u soo nooleynaya sida dhulka dhintaba uu ilaahay u soo nooleeyay ayagana Alla u soo nooleynaya awooddiisa ilaahay waaba oga fudud dahaba wax kasta ilaahay hadda wuxuu noo sheegayaa qofkii sharaf doonaya aakhiri adduunyaba in ilaahay sharafta uu haysto man kaana qofkii ahaada yuriidu inuu doonayo al-izzata sharaf فلله إلهي با إسكال العزة شرفتي جميعا دمان حالتهاي قفكي شرف ربابا وعلى رها من يريد العزة فليذهب إلى العزيز يعني أو قفكي ربه إنو عزة يشرف له الله عزيز كها آدو أما عزيز كالله هكو حرمو مركا وحوية هدي شرف الدنيا شرف آخرة انت للربابا إلهي با هايسته الله هايست قفكي كحر ما ايا عزة ايا شرف هلا قفكا كلام عزة كستا او او هلا ايا وح كستا بان بانو هلا با تهدو الدل ايا ايهانو ايا ملحون ايا قدن بايا لكن عزة ايا شرف تا دمان تيد تن الدنيا ايا تن آخرة با الهي با اسكاله او هايستا قفكي الهي عزة الدنيا او سيو عدنا كما قادي كرتو هدونا عزيزو نغدا مت شرف له لكن قفكي داد كلا ايا كو شرف او با اما الدنيا ايا حولو haddow waxa weey asagoo maskiinaha arkaysaa ho qof shalay madax ahaa oo cirka marayay ama shalay hodan ahaa oo cirka marayay shalay kibir badnaa oo aziz ummada iskaga dhigayay
oo xilki maanta laga qaaday hantidi laga qaaday ama cudur ku dhacay ee maanta daciif miskiinaho xaqirana arkaysa laakiin qofkii ilaahay cizo uu siiyey cid ka qaada karta ma jirto maxaa yeelay ilaahay baa bixiyey marka qofkii cizo doonaya man kaana yuriidu qofkii raba alcizata sharaf iyo wanaag falillaahi ilaahay baa iska leh alcizatu cizadii ilaahay baa u sugnaatay jamiican xaalateen dhammaano ayada dhanba midda adduunyaiyo tan aakhiraba ilaahay baa iska leh daacadiisa iyo rumayntiisa iyo ku xirmiddiisa waxa ahaynna laguma gaaraana qofkii cizo doonaa allaha ku xirmaa la leeyahay ilayhi alla xaggiisa ayaa yascadu uu u koraa alkalimu kelmadihii iyo hadalladii atayibu ee wa wanaagsanaa hadallada wanaagsan oo kelmadaha wanaagsani ilaahay xaggiisay u koraan kelimadahaas fasiro badana lagu fasiraa waxaa ka mid a towxiidka oo laa ilaaha ila allah ah waxaa kaloo ka mid ah wax kastoo wanaagsan oo dikriga alla tasbiixdii towxiidkii adkaartii qur-aankii wixii fiicnaay oo dhan xagga allay u koraan macnaheedu waxa weeye ilaahay waa ogyahay waana aqbalayaa hadalka wanaagsana ilaahay aqbalayaa oo qofka ka ajar siiya ilaahay alla intii ka ayaa yascadu u koraa alkelimu kelmadihii atayibu wanaagsana walcamalu camalkii asaalixu wanaagsanaana yarfacuhu alla ayaa kor yeela camalka wanaagsanna ilaahay baa kor yeelo ilaahay baa aqbalaa laga wadaa meeshaan fasiro badanaa ku jira yarfacuhu camalka wanaagsan yarfacuhu alla ayaa kor yeela ama yarfacuhu kelimkii ayuu camalka wanaagsani kor yeelahoo hadalkaas wanaagsan camalka markii lagu daruu sii kor noqda ama yarfacuhu qofkii oo camalkan iska lahaayuu camalkaasi kor u qaadaho ilaahay agtiisa sharaf ku noqda ku yeeshaa macnayaal fada badan ama yarfacuhu camalkaas kelimada wanaagsana kor yeesha fasiro badana lagu fasiraha ujeedku oon waxa weeye kelimada wanaagsan iyo camalka wanaagsan labadaba ilaahay agtiisa kuwaasaa laga aqbalaa kuwaasaa xagga alle loo qaadaahoo ilaahay u aqbalaaha laga wadaa waayahay yarfacuhu alla ayaa kor yeela marka ilaahay markii aada hadal wanaagsan la timaadid adkaartiisi iyo khayrkiisi iyo daacadiisa la timaadid camalkii kaloo saalixaha aad la timaadid ilaahay waa uu ku aqbalayaa laakiin wixii kale ilaahay diidmo ayuu ku siinayaa waxay kuu tarayaan ma jiraan waladiina kuwii yamkuruuna hagardaamada samaynaya asayi-aati almakaraati sayi-aat shirqoollada xuxun kuwa samaynayaahi ee nebigii shirqoolka u samaynaya daarunadwo iyo mar kastaba waana caam aayaddu gaar ahaan waxay ku soo degtoo ka hadlaysay kuwii nebiga hagaardaamada u samaynayoo yidhi inay nebiga dilaan ama ay xiraan ama ay bixiyaan waid yamkuru bika aladiina kafaruu liyuhbituuka aw yaqtuluuka aw yukhrijuuka wayamkuruuna wayamkuru allah wallaahu khayru lmaakiriin hagardaamooyinkaas kuwa samaynaya iyo si kasto hagardaamo kasto islaamka iyo mu'miniinta loo qoolo kuwa samaynaya allah ka hadlaya kuwa hagardaamooyinkaa sameeya lahum waxay leeyihin cadaabun cadaab cadaabkaasoo shadiidun daran waladiina kuwa yamkuruuna hagardaameynayo shirqoolaya almakaraati hagardaamooyinkii asayi-aati xumaa lahum waxay leeyihin cadaabun cadaabkaasoo shadiidun daran cadaab daran ay leeyihiin wa makru ulaa'ika kuwaas maaragtay hagardaamadooda aakhiro horta waxay leeyihin hagar yacni cadaabkaas daran had adduunyada markii la joogana wa makru ulaa'ika kuwaas hagardaamadooda iyo shirqoolka ay samaynayaan huwa kaas yabuuru mid halaagsamayo baaba'aya weeye fashiluu ku dhammaanayaa shirqoolkay nebiga la damcayeen waxa weeye ilaahay baa ka celinaya sidoo kale dadkii ducaadda ahaa ee mu'miniinta ahaa iyo dadka wanaagsan ee ilaahay ku xirma shirqoollada loo maleegayo ilaahay baa ka celinayo ina allaha yudaaficu can aladiina aamanuu ilaahay baa dadka mu'miniinta difaacaya laakiin waxaana laka rabaa inaan noqono mu'miniin dhabahoo alla ku xiran jalla jalaaluhu kuwaas hagardaamadoodu ilaahay marka wuxuu leeyay wuu halaagsama waa baaba'a ilaahay marka wuxuu noo sii sheegayaa khalqiga abuurkiisa iyo xaaladaha uu maray iyo nicmada ilaahay ugu nicmeeyey wallaahu ilaahay baa khalaqakum idin abuuray min turaabin ciid uu idinka abuuro asalkiinii aadam ayaa caro laga abuuray thumma min nutfatin mani ayaa laynka abuuro intiina kaloo bini aadamka shahwo ayaa laydinka abuuray thumma jacalakum kabacdi allah wuxuu idinka dhigay aswaajan lamaanayaal oo nin iyo naaga alla idinka dhigay oo isguursanaya waa nicmooyin ilaahay uu idiin galay wamaa taxmilu ma ay qaado min unthaa mid dhadigi uur ma yeelato walaa tadacu mana dhasho ma dhigta ilmihii ilaa bicilmihi alla cilmigiisa maahana wax kale kuma dhalaan wixii uuroobaya iyo wixii ilmo dhalayaahi oo ilmihii ka soo baxayaan intaba ilaahay cilmigiisa ayay ku socdaan
واي ولا وما تحمله ما ركتي مقاضه من أنثى مد الدقي أنثى مد الدقي ما أورود ولا تضع من الدجسو مدشو إلا بعلمه حالي كسوينه مهان الله علمه سو يعني معلومة له الله أي أق الله ولا صعده وما يعمر لمن عمر سيه من معمر قفل عمر سيه لما عمر سيه ولا ينقص لمن نسخاميه من عمره قف كاس عمره يسال لما نسخاميه إلا في كتاب كتاب أيو كويا لا كتاب كاسو مبين عط إلا في كتاب كويا لا ده في كتاب كويا لا مبينك ما شرط مرك إلهي وحو لا يهي قف هدي عمره دار لسيه أو وقت دار أون نوالاده قفنا عمره يسال لما نسخاميه معناها دالن يرنمد أو كردنته وحوايا وحاسونا ووح لوح المحفوظ كالوغو قري مرك ولا ينقص من عمره ولو عليك كرا قفكاس ان ماركتي ان معمر كه لو عمري سيو عمري يا قيب معلق يهو قف كان لليهي هدي وحاس يا وحاس سمايو او خير كا عمري سوا لو كردينا هدو سمينا انت سو كو دمانا تاس ولا ليرا دنك كلام ولا ينقص من عمره شخصي كلا عمري سا لغما نسخاميو لما يريا لغا ودا او وحا وي قفنا وا عمري وا لو ديريا waxa laga yaabaa intaas oo sano inuu ku dhinto 100 uu gaaray ama ku dhawaaday ama 60 uu dhaafay qofna inuu asagoo yar dhintay kaas marka umrigiisa waa asagoo yar u dhintay oo nusqaana ku dhacday kaasna marka labadaba lawxul maxfuud ay ku yaalan wama yu'amaru lama umrisi iyo min mu'ammarin qof la umrisi iyo umrigiisa la dheereeyay walaa yunqasu lamana yareeyo min umurihi qofkii kaloo aan la umrisin umrigiisa lama yareeyo dhalin yaranama kuma dhinto ilaa haddii midna loo dheereeyo midna loo gaabiyo في كتاب كتاب كويا لان لبادس عمري با والله حول محفوظ كتاب كاس إن ذلك أرن كاسي وقف عمري صلى الله داريو قف عمري صلى الله قابيو أن تي دليسي تي أورو بيسي للا سعودو بدين كاللين كابو رعيد يمني إيو كبعدين اللهم مارا لين كدقو وحاسو داني على الله ألا كوركي سي يسيرون كو أفضو دوي إلهي وحاسو دان وأفضو ديهين وحكو علوس ماهن إلهي سبحانه وتعالى wuxuu halkaan nooga sheegayaa tusaale oo qofka muuminka ah iyo qofka gaalka ah lagu kala tusaaleynayo ilaahay wuxuu ku kala shabahayaa labadii badood ee midna biyaheedu macaana ee laga kaloo wabigii oo laga kaloomaysanayay iyo badii biyaheedu dhanaanka ahaayeen ayaa alla ku kala tilmaamay labadaas qof wamaa yastawi masin maan albaxraani labadii badood masin maan waa badii macaanaad oo wabigii biyihiisii iyo badii dhanaanka ahayd haada kan oo biyaha macaani عذب ومعان فرات آد ومعان ووبيجي سائغ شرابه شراب كيسي عبيتان كيسون أود ميو لغ ميو سائغ أود ميو شرابه شراب كيسو أو لغ ميو هنگوري مري وفرات آد ومعان هدنا عبيتان كيسو وفدوده وهذا كان أو بد كلانا ملح وعصب وجاج آد ودنان وحوي بد بيه دي وي لبداس بإلهي باسمي هدنا لبداس مسنا حق عبيتان كي ومن كل متكستبا تأكلون واتك عنتان لحما هلب طريا فراش اه او هلب ان لا تلاجدين مركز للا صبحي ايا كعنتان وفائدة سبدي كهشان لبدا بضضبا وتستخرجون وانا لا صبح دان حلية بلده يوحياليه اللي اسكو قرحين اي حلية سو تلبسونها احرتان او دمركينو ايدين حرتانو وحياليه اللولكي جواهرتي بدل لغلا صبحي اي دمركو اسكو قرحين اي رقودة aya ilaahay sheegaya wa tastakhrijuna wa la kala soo baxda xiliyatan biladihi wixii la isku qurxinayay taaso talbasoonaha aad xiranaysan ayaa kala soo baxdan ha bilada aad xiranaysan wa tara wa arkaysa adigu oo qof walba al fulka doomihina wa arkaysa fihi badda dhexdeeda mawaakhira inay muqurayaan oo dhex maragtay dhex shiraacanayaan oo badi ay dhex muqurayaan oo dhex ku dhex soconayaan وترى واركيسا الفلك دومه في بدا دحدد مواخره كود دلاعين يا ايغو اوه بيه كلا دح دلاعين يو بيه كدح مخوريا ايا اركيسا وا نعمه الهي لتبتغوا سي او دلبتان من فضله الله فضلغيسا سي او وخو راديسانو دومهاس بدا دح جهياه waxay raadinayaan waxaa lagu sida ganacsi badeeca wadan lagu sida badeeca kalena waa laga soo qaadaya qola ayaa raashinka alla siiyay markaasay qudaartii ka soo raranayaan qolo kale qolo ayaa dharkii loo fududeeyay qolo kale bir ka soo raranayaan qolo ayaa loo fududeeyay qalabka dhismihi qolo ayaa daawooyinkii loo fududeeyay
qola ayaa saliid iyo batroolkii la siiyey qolaba wax adduunka qolaba alla waxbu u sakhiray markaasay qoladii kale ka soo iibsanayaan oo la isku baahda adduunkii oo dhan marka doomahaasi ilaahay wuxuu leeyahay litabtaquu min fadlihi fadliga alla si aa u raadisaano ganacsi a ugu gashaan ayaa baddi u dal dhex jeexayaan iyo sidoo kale doomihii waa lagu kalluumaysanayaa kalluunkii aa badda looga soo aruursanayaa walacallakum waxaana mudan tihiin tashkuruuna inaa ilaahay ku shukrisaano nicmooyinka noocaasuu idinkugu nicmeeyey inaa ilaahay kaga shukrisaan badda horta faa'iidooyinkaasay leedahay laakiin labada badood cabitaanka markii la yidhaahdo ma sinno ilaahay wuxuu leeyahay midna dhuuntay maraysaa midna ma maraysa dhuuntii labadaas marka waxa weeye gaalkii iyo muslimkii alla kala mid ah ilaahay awooddiisa calaamaadka koonigaha waaweyn oo tusinaya ayay arrintaas ka mid tahay badda waxaa kaloo ka sii mid oo ilaahay uu noo sheegaya habeenkii maalinkiio yuuliju alla waa geliyaa alleyla habeenkii finnahaari maalinkuu dhexgeliya ilaahay habeenka maalinkii uu dhexgeliya waa yahay markaasaa habeenkii yaraadaa oo laga yaaba maalinkii inuu noqdo 18 saac ilaa 19 saac maalinkiina macnaha habeenkiina uu noqdo saacado yaroo 5 ama 6 saaca wa yuuliju alla waa geliya annahaara maalinkiina fi leyli habeenkii uu geliyaho habeenkii inuu dheeraadaa dhici karta oo habeenkii uu noqdo 16-17 saac maalinkiina uu wax yar uu noqdo saacadihii kale intii soo hartay waa nicmooyin waa aayaadka waaweyn oo tusinaya ilaahay awooddiisa cidna aysan wax ka bedeli karin cid dheeray karta ma jirto cid wax ku dari karta ma jirto haddii maalinku 5 saac noqdo habeenkiina 19 saac noqdo cid kala jiidi karta ma jirto maalinkii haa wasakhara alla waa uu layliyey ashamsa qoraxdii iyo walqamara bishii labadaba alla waa layliyo amar alla ayay ku socdaan ilaahay amarkiisay u hoggaansamayaan waqtigii loogu talagalay soo baxayaan waqtigii loogu talagalay dhacayaan meeshii loogu talagalay maraan ma leexa karaan cid kale ma bedeli karto amarka allay ku socdaan kullun dhammaan mid kasta oo qoraxdii bisha ka mida yajri waa socdaa ilaa liajalin waqti laga gaaro musaman la magacaabo ilaa maalinka qiyaama laga gaaro socodkaasay ku jiraan oo bishu waxa weeye iyo qoraxduba annaga naga dhacayaan oo naga qarsoomaan laakiin markii ay innaga naga qarsoomaanba waddamay u soo baxeen adiga markay kaa qarsoomaanba waddan kale ayay hadda fiid u tahay oo ay u soo baxeen ama ay habeenkiina fiid u tahay qoraxdiina waa bari u tahay marka waxa weeye waa ilaahay awooddiisa wax kasta ku socda dalikum adinka kiinaas allaha sidaas wax yeelaya awoodahaas la tasarufkaas leh allaahu alla weeye rabbukum ee rabbigiina lahu alla waxa u ahaaday almulku boqortooyada asaga iskale ilaahay haddaba ilaaha sidaasa ayaa nicmooyinkaas sidaas yeelaya abuurkiinii waxa weeye badihii habeenadii maalinkii qoraxdiiyo bishii cidda waxaasoo dhammaan musha waa alleh waaladiina kuwa tadcuuna aada caabudaysaan haddaad tihiin gaaladii reemaka min duunihi alla ka sokay caabudaysaan oo asnaamtan iyo waxyaalaha aada samaysateen ee ilaahay aada la wadaajiseen ee aada kor fadhiseen maa yamlikuuna ma hananayaan min qitmiirin laf timireed xuubkeed timirta xuubkeeda yar ee timirta hilibkeeda iyo lafta u dhexeeya xuubka yaroo cad ma hanan karaan marka u fiirso ilaahayba inta ilaahayga intaas awooda leh waxyaalahaas uu soo sheegay maamula asagu nicmooyinkaas noo galay iyo kasii badanba waxa weeye iyo wax aan xataa laftimireed xuubkeen mudan aan haysan inaa isbarbar dhigtaan caqli xumo weye alla leeyah in tadcuuhum haddii aada u yeertaan asnaamtaas aa caabudaysaan laa yasmacuun ma maqlayaan ducaa'akum yeeritaankiina haddaa u yeertaanood wax weydiisataan yeeriddiina ma maqlaan maxaa yeele waa wax meyda oo dhagax iyo geeda iyo alwaax iyo la dhoodhoobay dahab iyo wax laga sameeyey walow samicuu hadday maqlaan haddaan ka soo qaadna inay maqlaanna oo aanba qadarna inay maqlaanna mastajaabuu ma aysa ajiibeen lakum adinka idinma ajiibeenoo xataa ma hadli karaan horta wax ma maqli karaano waa eber hadday aan nidhaahna waaba idinmaqli karaanna idinma ajiibi karaan marka waxa ay leeyihiin oo faa'iidahi ma jirto haa wa yowma alqiyaamati intaas waxaa dheer maalinka qiyaamana yakfuruuna way ku kufri doonaan oo diidi doonaan bishirkikum adinka shirkigiinna iyo gaalnimadkiinna aada ayaga ilaahay la wadaajisaan oo tiraahdeen ayagaan caabudaynaa way ka bari noqon doonaan ha maalinka qiyaamo marka maalinka qiyaamana shirkigiinna way ka bari noqon doonaan haa oo waxay leeyihiin maa kaanuu iyaana yacbuduun annagana maysa caabudaynay leeyihiin tabara'anaa ilayka maa kaanuu iyaana yacbuduunay leeyihin ha maalinka qiyaama in ka bari noqonayaan ilaahay marka wuxuu leeyay walaa yunabbi'uka nabi muxammedow
kuuma warramayo oo labada daarood xaaladahooda akhriya adduunba kuuma sheego midlu khabiirin mid xog ogaal ah oo kale, yacnii cid xog ogaal ah oo alla la mid ah oo wax kuu sheegaysa ma jirto. Khabiirka runta ah ee alcaliimu alkhabiiru albasiir waxa weeye ee wax kuu sheegayaahi alla weeye, cid la mid ah oo sidaas kuugu warbixi kartaahi ma jirto. Waa allaha akhriya adduun si dhammaystiran, si faahfaahsan, si kala dhigdhigan, iyo si guud iyo si gaar intaba u og allahaasa warkan kuu sheegaya. Walaa yunabbi'uka, kuuma warramayo midlu khabiirin mid maaragtay baadin og oo hoos u og oo kale, kuuma warramayo alla aan ahayn, allah kuu sheegaya waxaas. Yaa ayuha annaasu, dadkaanoo, ilaahay hadda wuxuu sheegayaa baahida alla aan u qabno. Yaa ayuha annaasu, dadkaanow, antum idinku alfuqaraa'u, kuwa baahanaa tihiin ila allah, ilaahay kuwa u baahanaa tihiin. Baahida cidda loo baahan yahay ee wax haysataa ee wax diidi kartaa alla weeye, cidda wax bixi kartaa alla weeye. Waxa kaloo ka daba wareegaynaa oo dhan waxba ma haystaan. Wallaahu, ilaahayna huwa alle alghaniyu, allihi hodana weeye, alla adduunkan dhan ka maarmo weeye. Haddaan caabudno cibaadadeennu wax u tari mayso, haddaan caasinno caasinteennu waxba kama dhibayso jalla jalaaluhu. Alxamiidu, la mahdiyo waxa uu noo qabanayo iyo nicmada uu nooga nicmeeyey, noogu nicmeeyey alla lagu mahdinayo weeye, afcaashiisa dhan lagu mahdiyo jalla jalaaluhu. In yasha, alla haddii uu doono, yudhibkum, wuu idin tagsiinayaa. Maadaama alla aa caasiseen, haddii uu doono wuu idin tagsiinayaa inuusa idiin baahnaan, ee taas tusinaysaa. Wayati, wuxuuna la imaanayaa bikhalqin, makhluuq jadiidin cusub. Hadduu doono adinka dhanba idinta idin tagsiiyo oo cid cusub keensan karaa, makhluuq kale iyo bini aadam kale ayuu dhulka keensan karaa bedelkiina. Thuma laa yakunu amhaalakum, ilaahay waatuulaha, marka kuwaasina adinku kale ma noqonayaan. Marka ilaahay awooddiisay ka mid tahay wamaa daalika, arrinkaas oo in adinka meesha inta idinka saaro makhluuq cusub uu keensadaahi ma ahaanin. Cala allaahi, alla korkiisa, bicasiizin, mid ku culus, wax ku culus oo dhibaya oo ku adag ma ah. Walaa taziru, ma xambaarayso. Haddana ilaahay wuxuu noo sheegayaa dadka inuusan qof qofka kale dembigiisa qaadaya jirin. Walaa taziru, ma xambaarayso waasiratu, naf dambowday, wisra ukhraa, naf kale dembigeeda, naf dembi ku dhacday, nafka cid kale dembigeed ma qaado. Haa, qofkaani qofka kale dembigiisa ma qaadayo, qof kasta dembigiisa ayaa dusha loo saaraya. Marka waxaa jira qofku dembi uu galay oo asagu qaadayo, iyo dad kale oo uu baadiyay dembigoodu qaadayo. Taas marka baadiyeynta dembigeedu qaadaya oo laba dembi isku qaata markaas. Liyaxmiluu awsaarahum kaamilatan yowma alqiyaama wa min awsaari aladiina yudiluunahum bigayri cilmin walaa yaxmiluuna ahqaalahum wa ahqaalan maca ahqaalihim. Marka labadaasi dembiba asagaa qofkan shaqaystay, laakiin qofkii la baadiyay isagu kiis asagaa iska leh, kiisa asagaa iska leh, oo wuxuu sameeyey waa asagaa iska leh, laakiin kanina baadiyeyntii iyo dembigiisii wada socda. Marka cid cid kale dembigeeda xambaaraysa ee maalinka qiyaama laga qaadayo ma jirto. Taas cadaaladda alla ayay muujisay intaasi. Wa in tadcu, haddii ay yeerto muthqalatu, naf la cusleeyey ee dembi lagu cusleeyey, ilaa ximlihaa, wixii iyada la saaray, haddii ay u yeerto naf kale u yeerto inay ka qaado. Wa in tadcu, haddii ay yeerto oo dhawaaqdo naf, nafsu naf muthqalatun, la cusleeyey, dembi lagu cusleeyey, ilaa ximlihaa, wixii la saaray oo dunuubtii la saaro cusleed, haddii ay ugu yeerto cid kale inay ka qaado, laa yuxmalu, laga qaadi mahayo oo lagama xambaaro minhu, waxaas ximliga ah, shay un waxba lagama qaado. Haa, cid ka qaadaysa hal shay ma jirto. Haa, marka halkaana daqiiqtaana ilaahay wuxuu noogu sheegayaa inaan gargaar iyo isu heelin iyo isu garabsiin inaysan maalinkaas jirin, waxbana aysa tarin. Laa yuxmalu minhu shay, waxba lagama qaadaya naftaas. Walow kaana, haba ahaada qofkaas loo yeeray ee maaragtay daa qurbaa, qaraabo mid u saaxiiba, aabbaha aan waxba kaa qaadi karin, hooyada aan ku caawi karin, ilmahaagii aan ku caawi karin, kii kula dhashaan ku caawi karin, tii kula dhalataan ku caawi karin, xaaskaagii aan ku caawi karin, zawjkaagii aan ku caawi karin. Yowma yafiru almar'u min akhiih wa ummihi wa abiih wa saaxibatihi wa baniih likulli imri'in minhum yowma idin sha'nun yughnih. Qof kastaba arrintiisa ku filan. Haa, marka hadduu rababa qaraabaha ahaadee, qofkaasi waxba kama qaadi karo. Innamaa tunziru alladiina, innamaa tunziru, waxaad u digaysaa xabiibka Muxamedow oo digidda aad naarta ka digaysid waxaa ku intifaacsada, alladiina, kuwii
yakhshawna ka cabsada rabbahum rabbigood bilgaybi maqnaanshaha uga cabsado ayagoon alle u jeedin kuwa ka cabsanaya kuwaas ayaa digniinta aa bixinaysa ku intifaacsanaya oo wa aqaamuu oogeen assalaata salaadana kuwa oogeen oo salaad shuruuddeedii iyo arkaanteedii iyo sunanteedii iyo aadaabteedii iyo khushuuceedii leh kuwa la yimid kuwaas ayaa digniinta aa bixinaysid ku intifaacsanaya dadka kale laakiin digniinta bixinaysid way agmartaaba waman tazakkaa qofkii dahirsama oo naftiisa dahira macaasida iska ilaaliya ka fogaada fa innamaa yatazakkaa waa uu dahirsama linafsihi naftiisa u dahirsamaahoo yacnii qofkii macaasida ka fogaada ajarka uu helayaahi asaga ayay anfacaysaa ilaahay waxba ugama laabanayaan fa innamaa yatazakkaa linafsihi naftiisa u dahirsamo asaga ayaa daharadaas anfacaysaa wa ila allaahi alla intii ka ahayaana almasiiru aayaha dambe ay ahaadeenoo ilaahay baa loo laabanayaa qof kasta halkaasa camalkiisa lagu abaalmarinayaa kii dahirsamay dahaaradiisa uu helaya ilaahay halkan wuxuu nooga sheegayaa tusaalayaal uu gaalka iyo muslimka ku kala tusaalaynayo ilaahay wuxuu leeyay wamaa yastawi ma sinna al acmaa qofkii indhaha la'aa waa gaalkii xaqaka indhaha la'aa iyo walbasiiru kan arkayahi ee muuminka ahi ee xaqi arkayahi ma sinna waa warcad wala dulumaatu mugdiyaalkii oo kufriga ahi iyo wala nuuru nuurkii oo iftiinka ahina oo iimaanka ahina ma sinna marka mugdiyaal a gaalnimadkii laga cabiray maxaa yeele gaalnimadku wadooyin badanay ka timaadaa ilaahay kheyrkiisu usujuudo ilaahay kheyrkiisu ilaahay ku sheegtid wadooyin fara badana gaalnimadku ku yimaad markaasaa mugdiyaal laga cabiray laakiin nuurka hal xabbaa laga dhigo towxiidkii qofku iimaanka kusoo gelaya haa marka iimaankii iyo mugdiyaalna ma sinna mugdiyaashaas waa kufrigii iimaan nuurkuna waa iimaankii wala dhillu hooskiina ma sinna iyo walal xaruuru kulaylkii darna ma sinna oo waxa weeye hoosku waa jannada aakhira qofku uu gelayo oo hooskaas uu harsanayo iyo kulaylka aakhira ma sinno oo hooska muuminku uu aayaha u ah iyo nuurka aayaha u ah muuminka nuurka dunyada ku jira muuminka oo iimaanka ah iyo mugdiyada gaalnimadka ah ee gaalka iyo xaruurka kulaylka aakhira ugu dambeeyahay ma sinna haa marka gaalkii haddana waa laga sii hadlo ilaahay wuxuu leeyay wamaa yastawi ma sinna al axyaau kuwii noolaa waa muuminiintii ee qalbigoodu iimaanka ku noolaa ma sinna walaal amwaatu iyo kuwa dhintay ee qalbigoodu dhintoo gaalada ah ma sinna waxaasoo dhan waa tusaalayaal muuminka iyo lagu kala tusaalaynayo marka dad nool weeye muuminiintu iimaankii ku nool yihiin qofka gaalkaana haba noolaadee qof dhintay weye qalbigiisii aa dhintay ina allaha ilaahay yusmicu waa maqashiyaa man yashaau qofkii uu doono ayuu ilaahay xaqa maqashiyaahoo markaasa marba haddii alla maqashiyey qalbigiisu ku dhacaa wuu hanuunaa qofkii alla uu doono hanuunkiisa allah xaqa maqashiisiiyo qalbigiisa geliya markaasuu ku intifaacsadaa wamaa anta adigu mahid xabiibka muxamedow bimusmicin mid maqashiinaya man dad fil qubuuri qubuurta ku jira dadkii gaalada ahaa ee waxa weeye qalbigoodu dhintay ayagoo nool maadaama amwaad lagu tilmaamay aa waxa alla kasoo qaada qabriba inay ku jiraan marka qof gaalahoo lamida qof qabri ku jira ma maqashii kartidoo yacni adigu ma hanuuni kartid haddaa xataa xaqii maqashiidid maqashiintaasi ma ahan tii alloo kaloo hanuunku qalbigiisa uu ku dhacayay ee uu ku intifaacsanayay marka inuusan maqaloo kale lamid tah wamaa anta adigu ma ihid bimusmicin mid maqashiinaya xabiibka muxamedow man dad fil qubuuri qubuurta ku jira waa qofkii gaalkaha loo jeedahoo aa qof dhintay oo qabriga ku jira aa laga soo qaaday marka inta maqashiidid kuma ajiibayo in anta ma ihid shaqadaadu adigu waa tahay xabiibow in anta adigu ma tihid ilaa nadiirun kii digaya ma ahan wax kale ma ihid adiga shaqada aa leedahay waa inaa u digtid xaqi gaarsiidid risaalada u sheegtid shaqo kuma lihid marka adiga lagaama rabo hana ku kurboon inaad iimaanka inta qalbiga ka gelida ay hanuunaan waajibkaaga ma aha adigu maqashi u dig inna annagu arsalnaaka waan kusoo dirnay xabiibka muxamedow bilxaqi xaqii aan kula soo dirnay islaamkii aan kula soo dirnay towxiidkii aan kula soo dirnay hanuunkii aan kula soo dirnay bashiiran adigoo bishaaraynaya ciddii ku rumaysa janno ugu bishaaraynaya wa nadiiran adigoo digaya ciddii ku beenisa gaal naarta ugu digaya wa in min ummatin ummadina ma jirtaba oo hore usoo dhacday hore usoo martay ilaa hadday jirtaba khalaa waxaa tegay fiiha ummadda dhexdeeda nadiirun mid digayaa soo tago ummadii hore oo dhan oo soo maray waxaa soo hor maray ambiya u wada digi jirtay marka ummadaadan adiguna u dig wain min ummatin ummadi ma jirto ilaa hadday jirtaba khalaa waxaa tegay oo lasoo maray
فيها أمضى دحدي ذا وحا صوهر مري نذير مدقة نبي أيا أسود ديكي شري والله صادر إلهي موضى الظلم قفنا مضى الظلم إلهي كل دعوة ذا لو شيء وإن يكذبوك حبيبكم محمد وهديك بانيا تسلية وي النبي الله سمر سينيا فقد كذب وحب بانيي الذين كوي أهب بانيي من قبلهم أمضى ذا كهر ريسي أيا بانيي ها هرتا أنبياء إلهي باني شري جاءتهم وحا أيمت كوي أمضى ذا كهر ري رسولهم رسوشو دي أيمت رسوش الله صادر أي أيمت ما حيقول أي مادين بالبينات حجوي عط عط معجزوي عط عط الله جيد سيدي النبي موسى النبي عيسى النبي كاستاه معجزة عدو ليمت كو وبالزبور ورقده أو دين تو كقرد يدعوة أنا سيدي صحف إبراهيم يا صحف موسى وأولي مادين وبالزبور ورقده سيدي صحف إبراهيم يا صحف موسى أولي مادين وبالكتاب كتاب كينا وأولي مادين كتابك المنير إفنيي وحق يباد الكلساري سيد التوراة إنجيل زبور أوكل ها مركب بيناتك ومعجزوينك أنبياء لسي وشي النبي موسى قعنتي هشي النبي صالح معجزوينك النبي عيسى لسي زبورتنا وحي وورقاته فصيرك لنا وكجران حتى لكن بدأ أمرني ورقاته النبي إبراهيم كو النبي موسى يوي كتابك وحي كتبتي الله صدره إنجيل التوراة يزبور يوكالوي بالكتاب كتاب كينوي ولي ما دين أنبياء كهري كتاب المنير حقي بعد الكلاساري مركا أدقونا هذا إلا كتاب كان قرآن كوما جيرو كوان محايل هذا النبي محاد الله لحد لي قرآن كي زقوني الله قهد لي ثم انت كبعد مركا اللباني أنبياء وحق إلي ما دين محاد عاي أخذت وحان قبتا الليري الذين كوي أيان قبت كفروا قالوا بي وان قبتا وهلاك ها وان هلاقي قلب السيه لغو هلاك فكيف هدبا سيداب وكان هذا نكيري أني إنكري ديد ديد مدى أن ديدي أو عقابك أن كو قبطي أن هلاك سيداب أهات هكو عبرقاتين ها نمانك قريش كبرية حد قد بياه هكو عبرقاتين سيدان قولو إنك سو هلاكي ها أركان ألا ليه جل جلاله انت أركان سيدان قولو إنك سو هلاكي هكو عبرقاتين فكيف سيداب كان هذا النكيري إنكري ديد أي إنكاري عليهم بالعقوبة والإهلاك سيدا أن أقو قبطي أو أقو إنكري عقابك إيا هلاك ها أقادين أيقان هدى كمفوق معايا لمربة هدى أنبياء دي بينيين سيدو كلا أقو قبك رحا الله جل جلاله ها مركا انتاس عشر كانك سوكو بإنه بالله التوفيق والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.